kala duwan ee magaalada Caynaba ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha inuu gurmad degdeg ah la soo gaaro. Waxaana kuwanyaga ka hadlaya arrintaasi. Muuse Biixi dadkii ku jabay wadamo goobo ay ku qabay, waxaan ka jabay ruugaan ka jabay, idina ima dhahin, idina wax ima siin, barta idii baan joogaa, dhulkaygii xumaa baan joogaa. Ninkii markuu kabniyii horay saaray, kabniyii dambe waan ka soo baxsaday. markii ilaahay kiciya waan ka soo baxsaday, buulkaygii baan joogaa. Maxaad ka codsanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, dadkii walaalaynaya oo mashaaradaya baan ahaaye, inuu isa caawiyaa baan ka codsaday madaxweynaha. Muuse Biixi Cabdi. Muuse, dadku waa dadka ku halgamayay ee halkay jooga maanta. Maantana raggoodii dagaal baa sii riiqay, haba sii riiqay, maatida bay halkay joogtaa. ilaahay dartii uu fadhiyaa. Waxa ka mas-uulana waa adig, cid kale kama mas-uula. waxaad yeelaysaa ilaahay baa ka mas-uula, laakiin mas-uul waxa ka sii ah adiga, weeyoro mas-uulnimadoodii qaaday. ha ahaatee, waxaanu doonaynaa, waad arkaysa roobaa na helay, waxaana helay maxay tahay dabeelaa dhacay wadanka. alxamdulillah, dabeelaa dalka ku dhacay waan ka labanay, hase yeeshee, dee waxaanu ku jira waa bilcawsiyo. bilcawsiyo dad roorta ma celiyaan, roob ma celiyaan, daad ma celiyaan, dhul taaga maaha, habase yeeshee. waxaanu baahannahay si nadiif oo nabadgelyeel oo walaalnimaan oo tolnimaan oo maxay tahay leh dowladnimo leh inaad noo soo caawisa. caawima eebbaale inaad si adigu soo caawisa dadka ka mas-uulka dadkani weeye. waxaad yeelaysaa ku dhawow markaa sida ay weynihii hore maxamed axmed siilaayo intii uu joogay waxbaa nala tarayay oo waxtar ayaanu qabnay oo waxbaa nala siin jiray waa nala ka cuni jiray waxbaa nala xoog iyo af iyo higil markii aanu siinay waxba nooma u qabanin. Muuse Biixi, waxba nooma u qabanin. hadda waxaanu kaaga baahannahay inaad na caawiso. xoolihii way naga baxeen, dhulkii ay nagaga baxeen waanu ka nigi. meel la yahay Caynaba ayaanu joognaa. haddeer buulasha ayaanu tubannahay. waxaanu uga baahannahay inuu waxna siiyo, inuu ka oona soo kaalmeeyo. dee uuna soo kaalmeeyo Muuse Biixi. waxaa dadka caynkaasa baanu haysanaa ee curyaamaha ee baarleyska ah ee ilaahay dartii halkaa u jooga. ilaahay baana wax gaadhsiiya, ilaahay baana wax bixiya oo aan u baahannahay. ilaahay rabbigee raxmaanka ayaa wax dhergiya. laakiin waxaanu kaaga baahannahay inaadna soo kaalmaysaan oo aad iyo aad noola soo gaadaan oo aad nala soo gaadaan wixii aana siinaysaan. si kastaba xaal ku haaday maaha markii ugu horreysay baaq noocan oo kaleeta ay u diraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. waa safiya aadan ila telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 magaalada